بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسن دا وريال هالكاني ووضن كتيفي وادخود دا وضن تان وراركي وقدن بيي عالمكا ودا بداني دين هاينانا وحا وقدن رون اغاسي مقبوسة او شاعي حوكو سابسن اقران تاليل فارح ماذا حويني حسن شيق او بريبو قشكو تغيي بايدابو اراكتي تاريقيد وموچين ايسا ان بغركي مدوبا اي روشك حكوميي او صوماليها دل مسلم اه oo soo bandhigay wax ka badan 100 daroon oo heegan ah oo ku jira dhulka hoostiisa qodobadaasi qodob kale ayaa wadanka TV ku daawadoontaan taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 30 May sanada 2022 imikana u diyaar garoobay iyaga oo fidsan aynu ku bilowno marka hore agaasimiyi xafiiska hanti dhowrka ee maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Maxamuud Gaboose oo kamid ah masuuliyiinta ku dhaawacmay qaraxi lagu dilay allaha unna xariiste duqii hore ee Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Yariiso ayaa bixiyay faahfaahin iyo xog ku aadan igraan tahliil farax dibane Gaboose oo weerarkaasi ku waayay lug iyo gacan isxiga ayaa waraysi dheer u siiyay warbaahinta kaga hadlay arrimo dhowr ah waxana sidoo kale wax looga weydiiyay aqoontii uu u lahaa igraan tahliil oo la waayay kadib dilkii injineer Yariiso agaasimaha ayaa sheegay in igraan tahliil faarax ay ahayd gabar yar oo degan af gaaban misana edeb leh sida uu ku sheegay qaybta labaad wareysiga uu bixiyey sidoo kale waxa uu intaasii ku daray in inta badan aysan joogi jirin xafiiskeeda balse ay ag fadhiisan jirtay guddoomihii la dilay ee marxuum injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariiso oo ay si dhow ula shaqaynaysay muddadii uu joogay xafiiska igraan tahliil waxa aan ka xasuustaa gabar yar oo af gaaban oo edeb badan marka iyadu xafiiskeeda inta badan ma joogi jirin waxa ay joogi jirtay xafiiska guddoomiyaha oo guddoomiyaha ayay ag fadhiisan jirtay inta badan ayuu yiri Maxamed Maxamuud Gaboose hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shaki weyn uu ka dhashay kiiska igraan tahliil faarax oo la rumaysan yahay in loo beegsaday xog ay ka haysay qaraxi gobolka Banaadir walow arrinta idaa ay dhalisay xiisad xoogan oo haraysay dowladda Soomaaliya igraan oo ahayd xubin ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa warkeeda la waayay June 26, 2021 markaas oo xilli habeen ah lagu watay baabuur ka qaaday gurigeeda magaalada Muqdisho balse 2 September 2021 ayaa hay'adda niisha waxa ay sheegtay in ay u gacan gashay kooxda Shabaab kadibna sidaasi lagu qaarijiyay waa tahay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu bilaabo safar kala duwan oo uu ku kala bixinayo qaar ka mid ah xarumaha maamul goboleedyada ee ka jira dalka sida uu ogaaday waddanka madaxweyne Xasan ayaa bari booqashadii ugu horeysay ku tagaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay halkaasii uu wada hadal kula yeelan doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa maanta magaalada Baydhabo gaaray wafdi uu hoggaaminayay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud oo ay wafdigiisa qayb ka ahaayeen xildhibaano iyo saraakiil ka socday madaxtooyada qaranka wafdigani ee gaaray magaalada Baydhabo ayaa hordhac u ah booqashada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado inuu biri ku tago Baydhabo madaxweyne Xasan iyo lafta gareen ayaa la sheegay in ay diiradda saari doonaan isbeddelka ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxweynaha ee la qabtay 15 May taas uu ku guuleystay Xasan Sheekh waxaana lafta gareen uu ka mid ahaa taageerayaashii madaxweynihii hore ee dalka wararka ayaa sidoo kale intaasi ku sii daraya in kulanka lagu soo qaadi doono wada shaqaynta labada dhinac ee ku aadan dhismaha dowladda cusub ee Soomaaliya sidoo kale waxaa la filayaa in lafta gareen uu madaxweynaha cusub la wadaago xaaladda siyaasadeed uu wajahayo maamulkiisa iyo abaabulka ka socda magaalada Muqdisho safarka Baydhabo kadib madaxweynaha dowladda federaalka ayaa tagi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug sida ay inoo xaqiijiyeen ila xoogaal ah ujeedka ayaa ah sidii uu madaxweynaha u qaboojin lahaa xiisadda iyo kala aragti duwanaanta maamulada qaar gaar ahaana kuwii taabacsanaa madaxweynihii laga adkaaday ee Farmaajo si kastaba madaxweynaha cusub ayaa ku howlan dhismaha dowladdiisa waxa uuna horey u ballan qaaday in uusan jiri doonin argoosi lagu beegsanayo kuwa ka fikirka duwan waa tahay iminkana Ibrahim Gani waa wiilka yagi magaalada St. Petersburg oo horey u ahaan jirtay Leningrad waxa ay dhacdaa in daamanka webiga Neva bariga gacanka Baltiga ee Finland waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ruushka
waana caasumaddii hore oo ay fadhi jireen qaysaradii ka talin jiray dalkaasi. Sidoo kale waa magaalada afaraad ee maanta ugu weyn qaaradda Yurub iyo dekedda ugu muhiimsan ee dhacda badda Baltikada. Degmada waxaa aasaasay laguna magacaabay qaysarkii weynaa ee la oran jiray The Great Caesar Alexandrovich. Qaysarkani oo ah ninka ugu taariikhda wacan qaysarada Ruushka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka dhisay dowladda casriga ah ee Ruushka. Isagu waxa uu u soo dhiciyey Ruushka deegaanka xeebta badda ee Baltika kadib nusqarni oo boqortooyada Sweden ay ka haysatay Ruushka. Turkiga waxa uu kula diriray deegaanka bariga badda madow halkaasi uu ka qabsaday. Peterka Wayn waa qaysarka dhisay degmada Peterburg markii uu deegaanka ka xoreeyey ciidamadii boqor Gottfriedkii labaad ee Swedishka ahaa, isla markaasna waxa uu degmadii cusbeed u doortay magaalo madax. Maanta degmada waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah xarumaha dhaqameed ee ugu weyn Yurub, taasi oo leh madxafyo badan, masraxyo badan iyo taalooyin muhiim ah oo taariikhi ah. Muddo dheer magaaladu waxa ay ahayd xarun dhiirigelisa qorayaal badan oo caan baxay, kuwaasi oo ka soo jeeda ummado kala duwan qoraallada lagu sameeyey magaalada, laakiin aanan caan bixin waxaa ka mid ah sheekada la magac baxday goddhaca biltarkii weynaa More of Peter the Great. Waa sheeko taariikheed oo ka hadlaysa wiil Soomaali ah oo la yidhaahda Ibraahim. Inkasta oo taariikhyahanadu ay murangeliyaan dhalashadiisa, misna weli ma jiro iskuday sahan iyo cilmi baaris ay aqoonyahanno Soomaaliyeed u tafaxayteen si ay u xaqiijiyaan dhalashada wiilkan. Sheekadan lagu xusayay Ibraahim Gani Baal markeedii ugu horreysay waxaa lagu daabacay muddo laga joogo 250 sano, waxa ay ahayd xilli ay 9 sano ka soo wareegtay geeridii wiilkii qoray sheekadan. Buuggan lagu magacaabo More of Peter the Great waa tiraab uu reebay suugaanyahanka weyn ee u dhashay Ruushka Alexander Pushkin. Isagu waa abwaanka ugu maansada badan uguna xigmadda badan suugaanyahanada ku gabya afka Ruushka. Alexander Pushkin waxa uu sheekadani kaga warramayaa awowyaashiis Ibraahim Ganibal. Ibraahim oo rag ciidama ah ay soo afduubteen isagoo wiil yar ah, si wanaagsan uma uusan xusin deegaanka uu ka soo jeedo. Waxa uu ku sheegay degmo Afrika ka mid ah oo lagu magacaabo Lagun. Aqoonyahan u dhashay dalka Baniin oo la yidhaahda Bidwana ayaa isaga oo tixraacaya magaca degmada Lagun waxa uu ku soo biiray sheekada wiilkan Soomaaliga ah inuu ka yimid dalka Kamerun. Waxaa jira degmo lagu magacaabo Lagoni Berni ee dhacda waqooyiga dalka Kamerun. Magaaladani oo la aasaasay qarnigii 18-aad ayaa waxa ay dhacdaa daanta galbeed ee wabiga Lagun. Biyaha wabiga Lagun waxa ay xuduud u yihiin labada dal ee kala ah Kamerun iyo Chad. Waxaa xusid mudan ra'yigan sheegaya Ibraahim Gani in uu yahay wiil ka yimid galbeedka Afrika. Waa ra'yi dhowaan la curiyey Dedwana, waa ganacsade taariikhiyahan ah iskuna turjuma luqado dhowr ah. Isagu sanadkii 1969 ayuu soo bandhigay aragtidan uu magaca degmada u dhaliishanayo dhalashada wiilka ina Ganibal. Isu ekaanshaha magaca degmadan iyo degmada lagu xusay buugga More of Peter the Great ma ahan mid qiil u bixinaysa mala awaalka in Ibraahim Gani uu ka yimid Kamerun. U dhalashada Ibraahim Gani galbeedka Afrika qodobada diidaya waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid ah magaalada Lagoni Berni, waa magaalo ka fog xeebta badweynta Atlantika oo degmada waxa ay dhacdaa gudaha dalka Kamerun, gaar ahaana xuduudaheeda waqooyi. Xeebta dalka Kamerun waxa ay dhacdaa badweynta Atlantika, taas oo ku sii jeeda qaaradda Latin America. Isla markaas deegaankaasi ma ahan deegaanadii uu gaaray maamulka boqortooyadii Cismaaniyadda. Waxaa kale oo arrinkaasi diidaya muuqaalka Ibraahim uu lahaa iyo duriyadiisa, kaasoo aanan ahayn mid u muuqaal eeg dadka ku dhaqan galbeedka Afrika, bal iska lahaa muuqaalka dadyooga ku dhaqan geeska Afrika, sida muuqata sawir gacmeedyada lagu matalay iyo kuwa lagu xardhay duriyadiisii faracii koowaad iyo faracii labaad. Intuba waxa ay tilmaamayaan in uusan ahayn wiil ka yimid galbeedka Afrika. Waxaa kale oo yana jirta dhaqanka iyo firfircoonida wiilkaasi, gaar ahaana markii uu ku biiray saraakiisha ciidamadii boqortooyada iyo dagaaladii badnaa ee uu ka qayb galay oo uu ku gaaray darajada sarreeyagaas, waxa ay astaan u ahayd dagaalyahannimada lagu yaqiina Soomaalida. Haddii la eego degmada uu ku dhashay iyadoo aanin dadaal dheer lagu bixin, waxa ay noqon kartaa degmada Laasqoray
oo ay u badan tahay in wiilka yar ay maskaxdiisa ka tirtirantay magacii saxda ahaa dabadeed ay ku hartay magac u dhow oo ah Laguni. Ugu dambeenna, dalka Iiraan ayaa da'aha ka qaaday inay leedahay salig milatari oo qaro weyn oo dhulka hoostiisa ah oo ay ka buuxaan dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee ku jira god qarsoodi ah oo ka hooseeya silsilada buuraley ah. Godkan gunta dheer ee gudaha ka dhisan oo lagu arkaya saraakiisha milatariga oo isticmaalaya baabuur yaryar si ay u wareegaan waxa uu u egyahay hoyga laadarka filim silsiladeedka James Bond. Ciidamada Iiraan ayaana waxoogaa faahfaahin ah ka bixiyey balse ma aysan sheegin halka ay dhabaahan ku sugan yihiin amaba saldhigga qarsoodiga ihi uu ku yaallo xilli ay cirka ay isku sii shareerayso xiisadda ka taagan meelo uu ka mid yahay Qaliijku. TV-ga qaranka ayaasta sheegay in 100 dayuuradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ay ku jiraan bartamaha buuraleyda Zagros, kuwaasi oo ay ku jiraan nuuca Ababil 5 oo ay ku rakiban yihiin gantaalaha Quwam 9 oo ah nuuca ay Iiraan samaysay oo cirka dhulka ah oo u dhigma midka Hellfire-ka ee Mareykanka. Mid ka mid ah sababaha Iiraan ay u qarin karto dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ah in ay ka hortagto in cadowga dalkaasi ay burburiyaan raaxantan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tagaynaa guli gobonimo.